xildhibaan waxa ka mid tahay xildhibaanada ee aan kula kulanay halkan oo ah magaalada Oodweyne waxaana lagu soo dhaweynayaa maanta ee musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadan iyo sidoo kale masuuliyiin kala duwan oo hoggaaminaya balka waran dareenkaaga iyo saaka sidoo kale uga socota qowqow aad iyo aad ayaan u faraxsanahay dhamaantay oo dareenkaaga lama soo koobi karo waxaan soo dhaweynaynaa waxaan diyaar u nahay soo dhaweynta musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeen ee xisbiga wadan waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolkii Daadmareed inta waxaan ku darayaa Soomaaliland taariikhda Soomaaliland waa dhito taala weeye meesha Soomaaliland afar madaxweynaha ka horreeyay Muuse Bixi afar madaxweynaha ka horreeyay afarta madaxweyne ee Muuse ka horreeyay mid waliba wuxuu ka tagay taariikh cad waxay isku wareejiyeen dalmida iyo dadmida maanta Muuse dad dalmida ma hayo dadna hadalkiiba daa waxaan leeyahay bulshada reer Soomaaliland dhammaantood ugu baaqayaa in musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa inay codka siiyaan si aynu berrito uga baxno dhibtan ama dhalanteedkan dalkii ku dambeeyey asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wafdiga musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga iyo saraakiisha sare ee xisbigaba waxaan leenahay ku soo dhawaada Oodweyne intaa waxaan raacinayaa wixii halgan la soo maray ee loo dhintay ee loo dhaawacmay ee dadka xisbigu ay u soo dhaawacmeen ee jeelka u galeen maanta ayaynu haynaa go'aankoodii fartiina ha lagu ciilbeelo kaarkiina ha lagu ciilbeelo ha la doorto musharaxa ku-xigeenka iyo xisbiga wadani waxaan idinku soo dhaweynaynaa Oodweyne mar labaad. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121